waxaad ogtiin jeelkiini halku maray ree awdalow ee xukuumadda kulmiye ku maray dadka ree awdal inaan nimanka xukuumadda kulmiye ugu jira horona aanay waxba ugu magnayn waxaan garan lahayn waxa ka gobolka awdal loo go'doomiyay ee tacab loo gelinayo xogayaha arimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani maxamed faarax abdi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal ayaa ugu horreyntii waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyay wafdiga ka socda xukuumadda somaliland ee ku sugan magaalada boorama uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland waxaan shalay arkayay wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland oo soo gaaray gobolka awdal sida caadada ah مدحضا كسو جيدة قبل كاوضل وي يمادان يغو فاروق يمادان يغو فاروق غانو ونغضان مركاو الهوري تسكي يمادان بيسكي نغو جيرين شالي وحي ديرا دين بار مركا تسالها سوغا طب دحر كوكو سادحة تمسنو جوغا وسير كا قناعس ونوحو جوغا مدشان سنة ضاضي مكا وحي بوغدان ايربوت كا او نغطي حكومة دا كل ميا مركا سيدا عساين يسوا بوغطو صدحة توان سرای حکومت کل میتلا دل که هیسو سند آنی بین ریار آودر او شیگری آوران ایربوت که وانیست نیارت میچرد و حاید نکه حشودان اومده و ایراه دان ور مر هدانان مشروع سیدین کنترلی آنان بحین اینین لعق دور میلیارد ایربوت کل کدوم استری آنان سی تگی بینو کابیا شد قاله ایکی می دیم و دویی که یه ایربوت دو و صح و حشقیه یه ایربوت کارگیسه waxa shaqeeyay airport ka berbera oo markii dambe la wareegay waxa shaqeeyay marka oo kii ceer gaabo diyaarad yar runtii ay tagto intaaba waa laga shaqeeyay kii burcan tacabale geeyay kaargisay tacabale ka berbera tacabale geeyay waxaan garan lahayn waxa ka gobolka awdo loo go'doomiyay ee tacab loo gelinayay haynta baa lagu soo xiray wax la ila sirig waxa islaam markii hadlaan waxa sheegi doonaan airport kii budget ka inta leeg baan u wadnaa ree awdal waan u bishaareynaa waa baalku saas loo dhisay waxay yiraahdeen anagu tan qaban kareyna waan qabanay in bakara waa sii wadi doona intii niba dhiman shacabka waxay bixiyaan ashuur oo laga qaaday oo aan ku baaqanin waxa laga qaaday dhulkii u dhawaa oo leeri ka caawi ka kaceen miyaa shacabka reebuur ma xaq loogu lahaa in la yiraa isagoo ashuurtiisa la qaaday ashuurtiisa waxba loogu qabanin xaggii mashruuc loo keen lahaa sida kuwa kale mashaariicda loogu doono loogu raadin lahaa in la yiraahdo intii niba dhiman iyaga weliba lagu xujeeyay wax laga doonayo runtii nusqaan bay tahay waxa laakiin tusaale cad u tahay dadka ree awdal inaan nimanka xukuumadda kulmiye ugu jira horona aanay waxba ugu magnayn maantana aanay waxba ugu magnayn quduqutay ku quuso ay tahay mid soo socda iyo mid sii socda oo kulmiye ah gobolka awdal wax ali yaalay wax u yaala ma jiro waxa isaguna la mid ah horta wax la yidhi ninkaad kabaha ka tolansa kabihiisa leega xukuumadda xaruntii dowladda ee bara saabka ayaa maanta kiro ku jirta ninka xaruntii bara saabka ee gobolka awdal dhisi waayey ma waxaad ka rajaynaysaa inuu airport iyo idin dhiso cisbitaallo xaasha tiisaba daryeel aad tokala ku dara horta waxaan leenahay waa balxaruntii dowladda dadkii haagi lahayd oo horta dhisa oo bara saabka kirada ka saara waxaad ogtiin jeelkiini halku maray ree awdalow ee xukuumadda kulmiye ku maray intaasoo sanadood manaa waa saddex baarsa afar baarsa ba isku bedelay markasta la leeyahay waan tagaynaa kaanayna booqdaan baa laga yaabaayo ay gidaaradaas ku soo sawiraan ilaa ka xishoon maayaane cisbitaalkii tiin beyda ee miisaaniyadda lagu daray iyadana runtii waad ogtiin bimacna kelima wax loo qabto gobolka oo ay nimankaasi u dhex yimaadaan aan ahayn deen ay ka xishoon waayo inay yidhaahdeen maantan haddana waan soconaaye diiwaangelintii waan u soconaa intay ugu soo marmoorsoodaan ay doonayaan inay berinayaanna doorta runtii waxay iyaguna inay xishoodaan shacabka ree awdalna maanta way tashadeen go-aanna way ka gaadhi doonaan runtii xogeye maxamed faarax oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale bulshada somalilan gaar ahaan bulshada gobolka awdal ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan stelaataga bisha disembar waxaa bilaabmaya diiwaangelintii komishanka doorashooyinka qaranku ay qabanayeen guud ahaan shacabka somalilan waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa inay ka wada qayb qaataan soo baxaan oo isdiiwaangeliyaan diiwaangelintu faa'iido weyn bay inoo leedahay jamhuuriyadda somalilanna faa'iido weyn bay u leedahay shacabkeennana faa'iido weyn bay u leedahay faa'iidadaasi waxaa ka mid ah in qofku waxna dooran karo
waxna diidi karo qofku rabitaankiisa cidda uu doonayo ku soo saari karo diwaangelintu waa shayga quraata ee ninka siyaasiga laga adag yahay marka kaar haysto qofka siyaasiga uu adagtay marka guud ahaan shacabka Soomaaliland gaar ahaan maanta gobolka Awdal oo aan joogo waxaan ugu baaqayaa war markii hore waxaan diwaangelin 200 kun baa diwaangeliyay wax ka badan kaarkiina waxa qaatay 400 kun wax ka yar maantana jaanis labaad baa ino soo maray intan sheekada iyo iska deena calaacalka iyo miiska hadalkiisa ay u soo baxna diwaangelinta qof kastaana maanta markuu istiwaangeliyay gobolka Awdal waxa uu taray waxna uu soo kordhiyay faa'iidada ugu yar ay baashaas ino qabanaysaa waa marka aan gacanteena isku dhaafino nimanka xugmaamul xumada iyo musuqmaasuqa hareeyay talada dalka ayaa kulmiye la yiraahdo.